dhaqankaasi iyo waxyaabo fara badan isugu jira. Wuxuu yidhi sayidku, haweel maan sawaataan gudbo guriyay waayaane, waataan galbeedkaas u diray guga hortiisii, angaasheeyotii xalay hurdada gama aydiiday. Galladaha ilaahay ka badan geedahaas baxay, guusho inoo yeelay baan idin garwaaqsiin, guddiyey imaaqal waxaa tihiin gacaaladaydiiye. Najiskii gurta xumaa hadduu shalay togeeryooday, godka lagu cadaabkii haddaan gowracugu jiiday, u guduri cunay waa waxay galaabsanayeene. Dhurwaagii ka gigaan u diri gacan salaameede, isagay gargaaroo dugaag iga gooniyaahe, haddaan garan gunaansiin lahaa gooriyo ayaane. Gendel dheere waataan wax badan guuyadu maraaye, gef hadduu ku sii daraay xaqii lagu gunaynaayey, anigu wow garaad qabay inuu gigi waraabooye. Giriirixiis aan jiirin waa wixii gaabshayo rogaaye, is aan jiirin waa wixii gaabshayo rogaaye, gaalayska waataan la dhacay gucuuradoodiiye, haddii aanay abaal gadin sidaa uma gadoodne ene. Godoolkiyo kasnaantaan u qabay kama galgaleene, kamaana gaagaxeen abaad hadday nabaad ku goohaane, waxse mawd ku gaardiyay markay ganaaf ka taageene. Gubaygii shuxle ahaa haddaan gawsihii jabiyey, gegida yuusuf jiifaa tukuhu gabaas dhabayaaye, gesaaska dumarka sidii galaaw la moodaaye. Geedjoogahoodii haddaan guduurigii siiyey, guska taajirbaaye hadhayaan ugu gamuumaaye, cismaan iyo waxaan gaadayaa gabanadiisiiye. Ma jeerteenka kale inaan ku gudo wayga gaaranuge, garaacyada bahdiiraha tana guuta loo wiciye, waa lagu galaal xooraya guriga reer nuure. Gebo gebo rogaalka warmaha lagu ganayaaye, goobay ku wada le'an sidii goosan weer helaaye, gafuura xun sidee bahay guldarro u raacashay. Afarta gaddiyan bartiyo golo lo'daydiidhe, gerbidaanka soo horin jiray godool naqaygiidhe, madfac gow yidhaahdiyo rasaas gini nigtoodiidhe. Gulaamo roobdaahayiyo gabaabaxdiisiidhe, onkood gugu guclayniyo hillaac galaalacdoodiidhe, gufaaciyo gudguuda soo curtiyo garaamahoodiidhe. Gululuciyo mayay laysku daray galangalkoodiidhe, galxareedah daad soo gabraday galiyo duufaandhe,
badgariirtay mawjado gurxamay gaca madii ayldeshirlagooday waa yeel gab yidhi garan gartiisii dheh xariir lagu gamaamada hayiyo gole firaasheed dheh xajada ninkii garaanayiyo geg iyo sheegeededhe gobo kalena waaniga iyo gadiiska sheegayga galiilyoodayay cadho miyay gubaatay laabtaydu gogoshii la ii dhigay miyaan gayd la qaaban waayey gabaal dhiciyo waa beri miyaan socod ku garaaday gadiid maalin oo idil miyaan gafka saare meeray sidii awr gabraareed miyaan gulu lubluroorey magudoodigiyo suudiga gubaadka i yeelay magadaala dhaabadka sidii geri i boodheeyey guxii an yuururay miyaan gibil madooba adey raggii igu gadanaa miyaa aakhira u guuray goortaan garwaaqsaday miyaan gocaashadii eeday gamiinkan xanuunsaday miyaan gorood dallaaladeshey geliin haddii aan foororay miyaan girka kooru qaaday guhaadiyo calool xumo miyaan gaydhtayo diriiray hadba gees miyaan dayey intaan gawnaxyaada buurey guntigaan maroorsaday miyaan labaada lowgeeyey gaashaanka iyo tiirigiyo gamaas miyaan qaatay ma gembi baanu taagnahay intay gaadhi nolosheydu warmadhood dibaga murayo garaab ku weynaaday ma galaas yamidaan ku shubay gamaashigii dayrta gorgoor kacay la moodyow durduro ma iigu goraa'amey godobtaydu waa wada jirtaa goonyo hooyidiile gashiinimaan ku leeyahayba waa dabagelayaaye waxaan goosan karoonigu waan guruubsanayaaye gardaaradiiyo maggii i helay waan ka geylamiiye gartay weeye dunidaba inaan galeelefeeyaaye geyigaba waxaan doonayaa inaan gumeeyaaye ninganaanan ayaan ahaan gabaanna dhaafayne waxaan goosto oo idiili way guniiyo rayrayne wixii guul daraystaba naflaha wowga gaabayaaye anigaba gedday igu faleen waa gagaab culuuse gallaadnimaanka qabo laguma oga gebiga daarooda giddigoodba watay gidliga nagu garaaceene anagaa fahaygii hadhayee gaystee nabarkiiye annaa waxaan rasaasta uu gingimay ginii colaadeede gebaa gebaa ha bari waxaa ku xigii go'aaha i doore guban iyo burciyo looyo waa gaalib weeraraahe goodiga arooriba fardaha lagu garmaamayne garoodi iyo waa la tegi burihii goliise
قال أيوب تهاجر آذانا قد دوم مريني جنبي واكوري دي فلا يدي قناف كديراي قلتو سيا والا سين قعور ردودي سيدي قراو حرور بان كورتيس قران أغاديني قلا مها هدي أنا كدين قروال بابا جوغا إن شاء الله هو قرا حيان سيدا قلميريد قراسيو الجيح والا قمن قوشكا هاتناهي ملاحيقا والاقو قلقلان قانكا رير دلالي قاسباكو عارن رير زبير قبور روينتي كولان قورا عوب اللي كدايو اما سيقل لوكر وان وانكا قابن قاب سنجري قلين موايني هارون حقيبا لقين قهام يودافي أفرتا قد بي بلان متكالي سوغادا العلي سيدي قراي قرار سري كبحي قراب كمان تاغو وحقود كايغا فوشاني يو قلاي يحمان موجو gabgabtiyo galadiyayn tuwa godol hortiisiiye ninkii goomman wou shuba haya galaaxa caanoode gabbaa laguma soree nin raga balaan ganuunsiiyo wagaxsanaan jiray taniyo garaashadaydiiye sidii goodir dhaalay haatanaan gaaweeley ahaaye هنقف ليو قرار شهاس قافن بان أهاي حاجدان ننقونان أهاي أنو قرأت ديو مركب آشي قام بي سيديس بلان أقور ريو مشو قرار كيدو جيرو قوان كاقسيو نيمان قدا يرين بان أهو قدا وين جراي واي قراد لي دانتاينا كقفتاي قبو كالينا واي بحاي ميدان قلي ميسيتي اي بو قييغا اوردان وانا لا كقولاي وانو قد ليان دادكي قالا داهاي ebow geri kulay ku tahay nala gamuneeye go'na lagama qaadine dulmay nagu gelayaane gabaad kale haddayno helaan waan gam ilaahay ebow waxay nagu gabreen diinta soo galaaye ebow garka haddaan qabsaday gaxsheena badiye ebow gamaniyo waxaan gini casdhiibayay ebow garow kaga ma helin golashaan wadaaye gambalaalligii bay warmahaa nagu garaaxeene ebow waa gumadeen raggii ganahaahaaye ebow waxay gaba wareen gaguf iyo xayide xirsigii garaaraha lahaa gaaruufkii dile gaydhaale aw aadan bay galowda taabteene ebow geesigii inaa dheerey ugu gududusheene guxuushaaga baynaxa ilmadu waa tangaba xlayn gurooska muuse taagana wadnuhu ilaa gariiraaye ebow waysgamaama markuu gaadh ka soo marooye
guleedku wuxuu noo ahaa gurtii loo hiraane nimankii garaadada ahaa waa gadow jabaane ebbow sidii gaanti maro waa la gaasiraaye ebbow gaadhi bay reer warfaa guraadi saareene gubniyaa ku dhaacay reerihii gaananaan jiraaye ebbow gooni baa laga heliyo guri qalaadeede gaagii ka hadhay reer shawaacid la goloslayne waxaa goday sidii qaanso waa gaajo iyo ciile ebbow waxaa garoof ku raray dulgashiishleahe cali gari sidii loo gondolay gobolba meel aadiye waa galaangal niimankii fadhiyay guriga ciideede ebbow gurbood baa hadhiyo gaban agoomeede ebbow goonji weyn iyo xaq bay naga gullaafteene gullow ma helayaan waxay nagu gubayaane ebbow waxay naga gogtaan waa galoof oloole ebbow sidii gun haween giidu waa aniye ebbow nin goobabaan ahoo guni rifaysaaye ebbow waxaa noo gurmaday gaaya aalif leeye ma garaysni ebbow waxaa gufana iska ahe ebbow gaboodii doraad waan ka garaclayne ebbow markaan geylamay gulmiyo biqiye ebbow guddoonkii sharciga gooye baa hashiiye ebbow kufriga gadeeftalay gacanta haystaane ebbow anaa kugu garlehe gushaha iseejin ka waxaa ku dhammaaday gabaygii la magac baxay gudban daraawiish dhexdeedana looga yaqaanay gaalalegad gudban waxa uu kula baxay gabaygaasi sayidku waxa uu tilmaamay soomaali afarteeda koone inaan nabadi u oolin dadkuna ay gaalada raaceen intoodii badnayd dabadeedna weerar lagu ballaadhin doono bari iyo bogox iyo waqooyi iyo koonfur waxa gaalalegad loogu bixiyey gaalada iyo gaalraacyadii ayaa sayidku wuxuu u sheegay oo ugu dardaar weliyey inuusan midh ka reebi doonin isagoo weliba kaashanaya ilaahay subxaanahu watacaala oo baryaya gabayga kan xiga ee aynu ku duubayno silsiladda gabayadii sayidka cajiladda koowaad waxa uu yahay gabay la magac baxay saha kacay saha kacay sababta ku soo baxay waxay ahayd ingiriisku markuu isku dayey sayidka inuu dagaal kaga jibo keeno ee uu ku guldaraystay gumaysigii ingiriis iyo taliyayaashiisii soomaalida ahaaba xirib kale ayay isku dayeen waxay ku taliyeen in sayidka loo raro gabdho qurxa badan oo lala xidido kabacdina la sumeeyo amase la dilo guri guriga loo aroosay dhexdiisa dabayaadna waxaa la ysku afgartay gabadh ka soo jeeda qoys aada loo qiimeynayay oo reeraha sarsare ku jirta ee markaa dadka u talinaayey in sayidka la siiyo dabeedna la yidhaahdo gabadh baanu kuusoo dhisaynaaye na raac marka uu raaco kabacdina halkaa lagu dilo oo lagu toogto hase ahaatee sayidku ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu waafajiyey nin dheer buu ahaaye garansiiyey in la shirqoolayo arooskan iyo waxa la sheegayaana ay tahay in la rabo in la sumeeyo amabase gacanta lagu dilo sayidku markaa isagoo arrintaa ka hadlaya dunidana faallo fara badan ka bixinaya wuxuu yidhi saha kacay sabaanaha kan dhacay samaada qiiqawday sannahaabo iyo qaylo iyo sigo iyo weerar dunideer saraayada culiyo salaawgu omaari saaxiib badeer kala ordee sadarba mil aaday sokeeyaha safayn kala noqdee suuqyada isgeliyey sodognimo qaraabiyo hadday siradii dhimaatay ummaddii salaafiyo hadday sagan la roorayso
هدي ساعدين قالدي سراع كنيسي صلى الله نبي هدي سوجر لاغ دورتي سراكي شدور كالي هدي لغو سرخا مايو سوين باندات كيس أهاي هدي سوت كالاغو يرين إساغو سيروهو دغو هدي ساكن لاغ يشي أوغي سيارة لها سلل هدو قاضي وأي سهوي دي علم دي سحل مريخو دي سحرير كآخرو هدي سحو أغنوي دي هدي سنان تيمانتي شرعيغا ساعة لوكي غي وأي سبهي النغدين سليع اللوكينكو كسبحان الله كفرغا سنع هدي مودي سيدي بهاي يري هدي لغا سوالايو صنكي يو صلادي هدان سورة لغا هينين سكدي إلهي هدان سوس لبي حينين حجي صوني وابي هدي لو سدي منايو ننكي صفرين جري هدي صابر لاغا يالي سرقا دي قبو ديو هدان سبيل لدافيني سرقي يتوغو سانجيغا لفالي ساكاي يو عاو صبح دي ولي تبا ظلمي قال لإسكو سوليل صبح دي ولي يبين وحير سوق اللال ميري صني يواجب صور يضا مرتدى صداق دي إيد سوقان تاني يصوف النمو ساميحي يدين ته سعودي جي هدي لغا تغو سما لدي دايو قبر صورة أغل ساري بدان داداب لساي صابي صدون بارو سابلي جنجي من سراب عيقاكتا سلي قغول صهاد لشيداي ساقتا دقاعا صنفاد حريري يو بفتي يو خيلي يو سوتي سنجبوران صغان درمان صلاب قد ديرلي ستكو رماغا سي يو إيدي صبير يو أيرو خماي سرارا وين قول ساكيبان غالمو صورن صورة أبير سروغ داي أو أورسانو سيغان لاغو قوغشي لأسا مولاد آريغو سنسومي سباد أبوحو دا فضلا دينعك لأورب عجلد هماي سرارا وين قول ساكيبان غالما سورن سورا أبير سروغ داي أو أورسانو سيغان لاغو قوغشي لأسا مولاد آريغو سنسومي سباد أبوحو دي سريد دائرة هاي هدي لو سلديغ واي سيغور رعان هدي لغو لكيغي سيدون ننكو دانشي قرتي لغا سيدو هدان لغو سلامينين سادكي هدو دعين ننكي لغو سيباراي سرحون هدي اوكو غبان ننكاد سري اوقاديسي انكستا صحيح تهاي هدان لغو سنادينين ننكي حقا وساهدا هدي سائل لاغو ماغي ولي يدا سواب كاليه هدي صوفك لاغا ديران هدي انسى فيه نمان اهين لاغا سريغينين
intee kugu sinta rayd hadday sifad kula dooni niman saaqna ka gelin hadduu suudi kugu meerin adaan sare u yeelayn haddii lagugu soo haadi haddayse dinnima baaqato sira taari weyday sadiiqnimaada haydeen hadduu ku sallimi waayey ninkii khayr sunayn jiray hadduu samiir ilaah joogo niman yahow siyaalaa jiro sancadaa timiye sifaalaha dunkeerna waa laga sureeraaye mala saacadiiba dhowo surkila afuufiye sugi maayo khayrkay wuxuu seegay waa horee waa tii saxaabkii la jaray subanaan jiraaye soddon guuradii waxay ahayd sanaada maantaahe siiniyo hindiya siidaniyo sigiyo rendhiille sudeeniyo sureeriyo hawiye sabiyo soomaali subayr maxamed siwaaq hartiya sedee mareexaane sanku neefle oo idil haddii saafi laga waayey oo aan saman laga helay si xiille mooyaane marka inaan dantay seego waa igu siloonaane nisidayda oo kale noqdaa sebi ka weynaaye ninkee suuqa yari filaahayow sayn caddaan ahaaye inkastoo la isaamahado sawdka waan garaane haddii uu nin siriq ii maldihii samaasha ii daadin haddaan laysan diihin waan ka didi saarka laacaahe suryaad iyo hantaaqaday qodeen waan ka suu daliye uunkaba saqiir iyo kabiir waan ka sawlixiye inkastay salaax igu wadaan imaa sabaayaane sanqadhaan ka diidaya sidii saniis ugaadheede sonkor iyo sareen malaab leh iyo sixiinku iidaaman haddii laysanuunado hilbiyo sedoo la googooyey saneegaanka roogaya waxay igu suul dhabiye aroos reer suldaan iyo ninkii sawjad iigu dheelmin si kacoo tag baan odhaanayaa saadan baan imaanne dabadeedna solhawda iyo seri baan xuliye saqaafaha cagta ahraad kuwaa sii soho kale markuu saama saamaha galaa lagugu suufaaye sallaax dhagaaxa meeshaan lahayn suulashaan dhigiye waayeelka saahay ii wadiyo saami iyo xoolo sarsaarkiyo hadday soo degaan suuqa guurigayga sid inaan ka qaatiyo ma jiro inaan ka socdaaye cimrigay 900 haddii laga siyaadeeyo nimankii iblaysigu salliday suruuq anaan keenin sadrigayga kuma taal inaan sahal u raacaaye haddii seefo iyo maare iyo sumuuc lay qaato cadaawuhu hadday igu solaan saqaara nareedda meeshiyo sawaakimi haddii layga seraarasho
سكدي عدميديو هدي ساحل لاي جيو فرانجيغا لساريو هدي لاي غصو ينشو سمعي مايو صوت كان هاين سين كاللوحاه إبو سلامي أنا أنصدر كويدارن مروم بان صرصورها كبيحي سيمها انقلاي إبو نفلي كالي السوقاي أديقو هيسوعين كعي إسيد كوكا جوابا يي مركي لدم عي إلا شرقولو أو انتلي هذا قبر بالغو قورينا يايا نرع تبعد نالا سوميو waxaynu ku xajin doonaa hadii ilaahay yiraahdo gabaygii koofil adaa koofil uu jeetay koofil wuxuu ahaa gaashaan la sare oo ciidamada ingiriiska hoggaaminayay laguna dilay meesha loo yaqaan dulmadoobe ama kirid waxa soo dilay cul uu hoggaaminayay ismaaciil mire oo gabay dheer ka tiriyay markii ismaaciil mire xarunta ku soo noqday gabaygii la baxay annagoo talixnaal jihada talada soo qaadnay haddaba si ay isugu keen qabato aan ku xajino marka hore dhexgelina gabayga sayidkana gabayga ismaaciil mire oo ah warbixin laga bilaabo markii ay ka tageen magaalada talix oo xaruntii daraawiishtu ay ahayd iyo ilaa markii ay dagaalka galeen iyo wixii kala kulmeen waxaa laga jawaabayey oo loogu duulay meesha dagaalkaasi ka dhacay oo dulmadooba iyo eeryadiisa ah ama cayn hadiyad ay lahayd daraawiishtu oo loo soo dhiibay oo ka timi boqor muddo yar xukumayay dalka Ethiopia qaybo ka mid ah ayaa waxaa dhacay dadkii halkaa deganaa oo basaasay raggii wadayna way laayeen rasaastii hubkiina way qaateen iyo dharkii loo soo dhiibay markaa kabacdi ayaa waxaa la xulay cul ugu yaraan 7,000 oo nina oo abaanduure ka yahay almujaahid ismaaciil mire ismaaciil mire markuu xarunta kusoo noqday isaga oo sida madaxii koofil oo faraska xaggiisa dambe uu kusoo xirtay ayuu gabaygan tiriyo wuxuu yidhi annagoo talixnaal jihada talada soo qaadnay 700 oo darwiish togatay neftoorka sayidkeennu tii uuna yidhi tura ku heensaynay shakadaha intuu noo tabaday noogu tacaab qaybi ilaahay ha tabantaabiye ducada noo tuumi wareegada rag baa waxay tagweli yaan wax kaa tegine annana towlka qaalmaha nin iyo tulud soo saaray sigaar caana geel loo tabcaday talax ku sii maalay tiirkii rasuulka iyo sharciga too ku wada fuulay galabtaa taxaab iyo kadlaba toobiyaha raacnay habeenkii fardaha wuu turnaye taa ku sii miranay tumbi ciidan lagu qoofal oo xamashka loo taabay talaaduhu markii ay dhaceen talalay oo reemay tixda gabay markii aan akhriyey toose niman jiifay firaabkaygu meeshuu ka baxay laysku soo tuumi salaaddii markii aan tukaday yaarka kaga taagnay toga ula sameed dooyadii hore u tuuriyaynay intay timaacad noo soo arkeen marada noo taagay annaguna jihaad kama tagnee tiimbad ugu hooray sengayaal tabaade iyo gool weerarka u tooxnay tiiraan iyo ololkii dhulkii taani naga qaaday talaalo ayda qayrada berbera tan la weydaari taanbuuglayaash iyo kuway tabaysay soo gaadhay kaysaha gugii oo hanqaray tinigtii yaadhay talaxumada awrku u xidhay talaxumada awrtu u xidhay baqa taraarsiinay gildigaanka meeshuu turqaday lagu tunsii geela tirsan mayno unkii tirmiyo turushle ii doore gaaladu waxay tacab lahayd taabnay galabtaaba maadhiin turaabkaa ka badan tuurta kaga qaadnay tukihii intaan niman u waday tobanle soo qaatay gebageba u tuuxno kufriga maare kaga teednay tafoore aman maynee intaan tubay ku ciinshaaday galabtaa caraabada ku timi turuga buu hoodle habeenkaa ninkii tamar lahaa taranta ree gaadhka habeen kale taxaashay nugaal guudan u soo tuuray habeen kale taxaashay nugaal gudan u soo tuurnay habeen kalena tuuraha caduur toolin kaga maalay habeen kale tagaabeeye iyo tuinay hay laawe habeen kale dariiqada tubno toosan lagu qaybsay 10 gool tabaadiga dhigay iyo 10 unugooyo iyo 10 tifti hore rimo taani lagu qooqshay iyo 10 abeer towlano tixinka qaalmooda iyo 10 irmaanoo aniga la igu taageeray iyo taan eryoon jiray markay 10 tihee joogto been laguma toofiyo afaan taabud noqonayni intaa xarunta waa tubay xaq waa lagu tanaadaaye warka tuure waa lagu hayaa tan iyo iimeeye waa xamar tarana oo haddana taab ku sii daray taltallaabsigiisi iyo kabtiga taba kale u dheere anigana tis bay galay intaan cul ugu taagnaa turudna uma godlaan reeruhu tawl ka saayadeeye
tafatoofka gaalku u dilay waa tixgeliyaaye suldaan ruumna loo tebi inaan tuuladii gubay tima sooxanlow ee bahay kuma tabaaleeyo dabeedna ismaaciil mire faraskiisii buu kala jeediyey waxaa ka muuqday moqotinka dambe faraska cala calihi iyo madaxii koofil dabeedna daraawiishi waxay isku dareen or iyo jiib iyo jaan hal mar sayidkuna wuxuu yidhi ismaaciilow gabaygu ma dhamma dabeedna wuxuu yidhi sayidii gabayga waa inoo qaybiyey intaadiiba hadhay sayidkuna markaasuu yidhi adaa koofilow jeetay aan dunida joogayne adigaa jidkii laguugu wadi jimiic la'aaneede jahannama la geeyow haddaad akhiru jahaatay nimankii jannu kacay war bay jiriin inshaalleeye jamiicooyinkii iyo haddaad jawhartii aragto sida ee bahay ku jirabay mari jawaabteede daraawiish jikaar naga maddayntaniyo jeerkiidhe ingiriis jabyo waxaa ku dhacay jaciyo baaruuddhe waxaynoo janjunteen bawaajibashadiiniidhe jigta weerar bay goor barqa ah nagu jiteeyeendhe anigana jigray ilaa heleen shalay jihaadkiidhe jeniga hortiisay rasaas igaaga joojeendhe jiraanyaday ilaa dhiceen jilic afkoodiidhe siday kuugu jeexeen magliga jaraaracdii sheego bilaawuhu siduu ku jarjaray tirarka umuuji nafjeclaysigii baanu idhi jallowiga daadhe jaljallee cadiibaa wadnaha jeexisoo ruqaydhe jela jedaaladiibaa indhuhu koru jilladmeendhe jimiic kagaama helin tuugmadaan jiriyay ruuxiidhe markaan juuq idhaahdaba afkay iga jifeeyeendhe dhaxaan jalaadee dhegbaan jalaaq la isiindhe goortaan jareerana gefoo nolol ka jaanqaaday sidaa janaanadii hore tashigu igu jagugnaadhe taladii jinniigui horkacay jasadeed helaaydhe jidaha xanuun kaleh markii la iigu jeeraarshay jibaadka iga soo baxay dadkii jifka qaaban waadhe markay rubaadu jaw tidhi orbay iga duljibsheendhe jidhkaygii jidhkaygii baa halbaa cunayoo jiitay hilibkiidhe jidhmiigiyo baruurtii dhurwaa jugux ka sii yaadhe jiljiiladiiyo seedaha tukay igaaga jaadeendhe haddaan lays jikaarayn tolkay lagaa jilroonaadhe weligood waxaa lagu jiraa jilib digduulaandhe daraawiishi waa jibin dhow iyo jawga soo bixiidhe intaana waxaa ku dhammaaday gabaygii uu sayidku kula dardaarmayey koofil oo dhintay isagoo fariintaa ugu sii dhiibay dadkii ka horreeyey ee ehlujannadaha ahaa ee daraawiishtii ku shahiiday dagaalka gaalada ahayd iyo isagoo kaga warbixinaya hadal markuu dhimanayay sidii arrimuhu ay u dhacayeen waxaan ku xojinno gabayga uu sayidku gabayga la baxay ba'e yow sheega gabaygan sayidku waxaa la wariyey inuu teliyey intii ka dambaysay 1905 xilligaas oo daraawiishi ay baydi iyo baraadhe iyo barwaaqo dad iyo dunyaba ay hodan noqdeen hase ahaatee hareeraha ay kaga imaanayeen aflagaadooyin iyo dacaayaad ama gabayo iyo duulaan iyo dhac dhinac walba ka soo gelaya oo soomaaliya hareeraha deganayd ay ku hayeen sayidku isaga oo
faalla ka bixinaya dadyowgii ku kacsanaa ee la safnaa ingiriiska iyo gaalada la safnaa kuna kacsanaa daraawiishta iyo sayid maxamed isagoo faalla ka bixinaya faalla guudna bixinaya wuxuu yidhi sange buuran oo badaliyo gadabala xoobay oo aan biyiyo raaxo iyo banaaha caws waayin oo subaq baqbeena la siin bilaaha jilaalke sange buuran oo badaliyo gadabala xoobay oo aan biyiyo raaxo iyo banaaha caws waayin oo subaq baqbeena la siin bilaaha jilaalke meeshiyo baraarnimo hadduu baad ka miranaayo barwaaqadiiyo geedaha hadduu barhi ku laaqaayo baldhoolaha cagaar kale hadduu buro ku daaqaayo busku eriga raacdada hadduu buufis geeli waayo sidii bagaagi doora leh hadduu bigiigi fluu rooro inaan bahaalka laaga soo xerayn baa eyow sheege basaar iyo wanaag haybadliyo boddo iyo fulmo bedeer iyo kabti iyo raaxo iyo bubsi iyo weerar inaan baqaal fardaaha gaadh ahayn ba'a eyow sheega hadday baatir geel ku dhashoy baa qiimaad noqoto baroodada bigcaanood haddii biidna laga waayo imbilaa welaagu soo xabsiin ba'a eyow sheega looda baydideed waa hadday baraaq u joogtaaye barqaamaha gogiibaa xumbada laga bursiyaaye buqbuqoodka iyo ciirtu waa beri samaagiye bogaan wuxuu insaarixin intuu barta cuunayaaye jilaal barraasaday sicii balaafyay weyshiiye ninkii baqaar lahaa waa hungee ba'a eyow sheega dameer laba buqlood lagu raro lagu boqol siiyey bukuuraha xumbuu moodayaa buurinuu sidooye inaan bacaadle aw lala mislayn ba'a eyow sheega bakhaylkaan biriyaab ahayn waa bakhto kale marna haddaanu baydkiis ni yimid badhaax u dhiibaynin buurya qaabka inan loo tegayn ba'a eyow sheega bahdiinimaan wax siinayn hadday baahi kula roorto baraakadiiyo xoolaha haddii beri la dhaafsiiyo inaan badhaaxna loo taagi hayn ba'a eyow sheega nagtii basaariyaan ilaah bariin waxoogaana baalidoo sidii habaas hadday boodhka kii ciweydo inkastoo bafti iyo khayli iyo boqoorra loo iibsho marna inaanay biilic yeelanayn ba'a eyow sheega culimada sidii baaniyaal beleedka gaal joogta baabkii allah laga akhriyey inay beloobeene inay beleelka naareed ku dhici ba'a eyow sheega ninkii bala dallaagu yeedhiye baydhaq laagu duubay marna haddaanu baara aamin iyo baahi goys noqonin inaan boqorka loo daynahayn ba'a eyow sheega bishii mo'a muusa waxay helaan inay badbaadaane
ragbelaayo iyo ceeb ninkii igu la baayooda inaan baxarka moolka ku ridi baa eyow sheega bal xaafka waxaa loo sitaa bayrah ka maqaani ninkii loo bukaan qabeey hadduu beegu diili waayo birtiisu ha jabtee inaan la rabin baa eyow sheega runaannimaanku baydhayn iblays baraale weeyaane runaannimaanku baydhayn iblays baraale weeyaane buusuhu belaayiyo hadduu beenka teegi waayo inaan dhegaha loo balaalinayn baa eyow sheega bogaa laga mudyow fuluuhu waa baydaada hayaaye goortuu bidhaan cadaaw arkuu balaw yidhaahdaaye inaan mawdka laaga baajinayn baa eyow sheega geesiga bocood lagu dhintay bilii ka raacdaaye abidkiisba baashuu ka galo looga kaala baydhiye isaaguna buruleeyahaye baa eyow sheega burgahan wax taari hayn haddii beleel ku qiiqaabo aanbaayad xuumo deynahayn baaquliyo ceebta baasaha dagaal inuu ku lumi baa eyow sheega raggii baadda loo guraahaye boqoolka loo keenay beejimaada naagaha raggii beydka loo geliyey baraarada adduunka raggii baqaaska loo dhaaneshay baashiga raggii laga dhigee bayda taaga hayay dig hadday yidhaahdeen kuwii sedaada beegaayey ballankii ilaah inuu ku dhici baa eyow sheega araar samee bulladahay u tumo baanisaaha geede intuu buruun jidaydii la tago hayska baarluulooye buluulu xiiska iyo faanku waa buli inshaalleeye burjiin xabaaga oo geed ku taal baacuwow tegiye biciidkii bulshada ay ka galaa baydaraa heliye inaan baylah laaga waayahayn baa eyow sheega haddayaan sidii beela raran xarunta soo buuxin ama aanay xaqaynaga buleen bixiinin oo keenin ama aanay bangaaliyo hindiya beleed kalu dhoofin baaruud la fuuliyo intaan bulay taxaabaayo baraakada ilaahay haddaan badii u noolaado inaan baarax naabadeed jirayn baa eyow sheega halkaa waxaa ku dhammaaday gabaygii ba'a ee yow sheega sayidku inkastoo waxyaabo fara badan ka warbixiyey meesha ugu dambaysa ayaa nuxurku ahaa oo uu la jeeday nimanka layaado arar same oo daraawishta rag badanna ka laayay xoolo badanna ay kaga maqnaayeen ayuu ugu dardaar wariyey inaan haddii wixiisii aan loo soo celinin ama aanay daraawishta ku soo biirin aan baarax nabadeed jiraynin bangaal waa bangaladesh baaruudna waa faras magici waa hagaag daraawish iyo ingiriis iyo dadkii raacsanaa ama gumaysayaashii kusoo duulay waddanka soomaaliyeed waxaa la hubaa in dagaal aada u qadhaadhi dhex mari jiray habeen iyo maalinbana colku u aloosnaa inta badanna ay guushu raaci jirtay daraawishta ee maxaan ku dhahdaa iyo halgamayaashii soomaaliyeed ee uu hogaaminayey sayid maxamed cabdulla xasan markay jiidali degeen wilgooyinkoodii waxaa ka mid ahaa ay daaraha ka dhisayeen haddaan jiqka siiyo jiidaliyey xaggee kufri joogsan doonaayey waxaa ka mid a erayadiisii geeraarro uu tirinayey dadkii soomaaliyeed mawaaciidda diinta ah ma wax laysku maagaa jihaad moosinkii galay ma wax laga maqnaadaa
مشهارة بينه موحلقو مناغا لحد كيمدوغا من ليس موغدية مفضع عذابيد موت كيسانينا قال نين أمدي ديمي مقان نارا إنو تجي كتبتا أمراجه موحلقو مرمابا dagaalki sayid maxamed iyo daraawishtiisu ay kula jireen gumaystayaasha ku soo duulay waddanka Soomaaliya waxa ay hanti haysteen waxa ugu weyna fardaha oo ahaa waxay waxna ku dhacsanayeen kuna duulayeen kuna dagaalamayeen oo u dhigmayay diyaaradaha ama gawaarida gaashaaman ee maanta la haysto sayidka oo fardaha amaanaya tilmaamayna waxyaabaha Ilaahay siiyay ee xoogga ee wax garadka iyo orodka iyo taraarka ah waxa uu yiri سيد كوح يولي عين أبراديا ويو ورماس ميدد كيسيو رنجي وي مدوي الله يخير عسناي أفرتو كرباسو دولك أو كروكاسو الله يواركم كاسي مرير أشلاقاي أفكر راسك كيالبا yarka loogu ridaayo allay rabsi bilash lo wil karawi sanaye muqos ay rakibembo rukumtas ku hayaaye allay gowsaradeban bir kurugi ogaaye baarar korogisa hadduruf kagasiyo allay raaduristiyo rayanay saniyaye kusulka wajigisa gabasha lagu reebay allay roorta qalloodku raqoolaaban miyaye guudku waa ruxundoogo sida raama jaleelo kolba waa ragxiyaaye marayxaan lulataaye ficir weeye garbuuyo rinjis weeye dhadhaabe isku ruuga gadoobka allay raasi allay raasibsanaaye ruqur weeye dhaguuyo sida reemaha doogba dabaylo ruxayaane allay riiqad sanaaye ruqur weeye dhaguuyo sida riimaha doogba dabaylo rogrogaane allay riiqad sanaaye rabrab weeye shafkiisuyo sida aarigamaaya allay riix istaraarka wax ridaamin ogaaye Hankurinjisideedu Rabdaq wain qosomaye Allah idhara Allah yo Rabdaqarin lindiyaye Runduhu kuhandodo Sainta urrak hinayyo Allah irrob galabediyo Rayahim imiyaye wax ruuxiisa ku jeediyo ragga waa ka didaaye ra'yigu ka gartaaye allay raa'ibsanaaye